ku xidhnow dhammays media production meel kastood joogto si aad u hesho wararkii u dambeeyey ee dunida iyo soomaalida subscribe gree oo furo gambaleelka degmada arcadeeyo ee gobolka soor waxaa ka furmay shirki nabadaynta labada arday shaqaaqadu ku dhexmartay deegaanada jidbaale ee gobolka sool waxaana shirkaasi si rasmi ah u daahfuray goobjoognaha waftidii ka socotay xukuumadda ee ka koobnaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda wasiirka wasaaradda warfaafinta ahna afhayeenka xukuumadda maamulka gobolka sool iyo ka degmada laascanood tananada guud ee ciidamada qaranka iyo ciidamada xeebaha taliya ku xigeenka ciidanka booliska jamhuuriyadda Soomaaliland iyo saraakiil kale sidoo kale waxa madashaashi goobjoog ahaa ee ergooyin ka socday labada dhinac iyo marti sharaf kale ugu horeyntiina waxa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka sool cabdiqani maxamuud jira iyo maayirka degmada laascanood cabdicasiis xuseen tarwale ilaahay beerkooda burcad isu mariyo labada family ee walaalaha ah ee dhibaatooyinka shaqada soo kala gaadhay ee dawladda jamhuuriyadda Soomaaliland ee sad ogtihiin ba nabada qorshe kale leedahay qorshaha kale leedahayna halkaas uu ka muuqdaa runtii culayska inta leeg ee heer wasiila ee heer ciidana ee heer ee runtii siyaasiyiina iyo inta ay soo dirtay jeedaya miro inay ka soo baxaan waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo runtii wuxuu ahaa dadaal weyn ka geystay sidii shirkan u miro dhayn lahaa xubnaha golaha wasiirada ugu horeeya wasiirka warfaafinta iyo wasiirka arrimaha dibadda waxaan u mahadnaqayaa ciidanka amniga odayaasha iyo cuqaasha labada arda ayaa dhankooda soo dhaweeyey gogosha nabadeed sheegana in ay diyaar u yihiin nabadda sabir iyo iimaan allahayna ka siiyo intii dhimatay intayna ka dhaawacatayna ilaahay ha booga dhigo ilaahayna waxaanu ka baryaynaa subxaana watacaala inaan wax dambe oo colaada oo aanu ka naxno aanaanu dibidii ka maqal kulankani waa kulan nabadeed waa gogol nabadeed weeye ilaahay ha inoo aqbalo nabadda loo sharaxay halkan oo la isugu yeedhay bulshada aadka u fara badan allah ha inoo aqbalo taladeeda waynu wadaleen waxa weeye midna waan ku darayaa wararta aamin baa loo baahanyahay hadduu iisu yahay iyo hadduu siyaasi yahay iyo hadduu culimo yahay nin walooba roolkaad ku leedahay nabadgelyadaad leedahay shucuurta iyada iyo niyad samida iyada iyo culayska iyaga iyo inay nabad inaga go'an tahay waad aragtaan aad iyo aad baad u aragtaan isimada dhaqanka iyo mas-uuliyiin ka socday xisbiyada qaranka iyo weliba marti sharafti kale ka soo qayb gashay xafladaasi ayaa halkaasi ka hadlay waxaan idin leeyahay magaciina sharafti meelaashada waxaan idinku dardaarmayaa marka aad gogosha aad wada fadhiisataan inaad waxa weeye gacmaha isqabsataan inaad waxa weeye ilaahay ka baqdaan in maanta waa laydin eegayaa ilaa madaxweynihii baa idin eegayaa ilaahay xukuumaddii soomaaliya ku heshay meesha joogtaba inaad waxa weeye wanaagga ay qabteen ummaddaasi aad ugu abaalguddaan ninkii garda ninkii cud xiga ha qabto oo hawshaasi ha ku dhammaato sida gogosha loogu dhigay oo ay nabaddu tahay oo loogu kala bogsanayo haddaynu hormuud iska wada dhinno guryeenna wax ka qaban weynina ee hadda waa guldarro labaatan odaya aanu wada shaqayno oo aanu ka shaqayno dadkan inuusan isdilin idinkuna doorkiinni maamul iyo dowladnimo haysta anana doorka iyagii dhaqanka aanu samayno waxaana filayaa oo aan aad iyo aad ugu rajo weynahay waanu kuwa dhex jiraa in haddii aan laba qadarkeeda afar saacadood baaba la qabanaya ka yar inay ku dhammaan doonto insha allahu tacaala biidnillaahi kariim tani maantay qabasho leeda halka inaga koobnaato aad iyo aad baad u mahadsan tihiin waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo hawshan nabadda door ku lahayd ujeeddada gogoshan iyo shirkan iyo waxa dadku nimba meel ka soo orday waxa weeye in nabad la helo shirkan ujeeddadiisu waa nabad jananka guud ee ciidanka qaranka soomaaliland nuux ismaaciil taani wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta jamhuuriyadda soomaaliland ahna afhayeenka xukuumadda salemaan yuusuf cali koore iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda yaasiin faratoon ayaa labada arda ugu baaqay inay ka heshiiyaan shaqaaqadaasi kana shaqeeyaan nabadda dadkii ku dhintay khilaafka halkaa ka dhacay waxaan leeyahay samiree iimaan allah inaga siiyo waxaanu isleenahay xukuumaddu iyo dawladdu inay wax badan bay qabatay nabadda maanta aynu u nimid annagu ka dawlad ahaan iyo ka xukuumad ahaan waxa aanu ku leenahay waa wax la garan karo waxa weeye inaanu nabaddiinna ilaalino inaanu isu kiin keenno inaanu idin faasiliteyd garayno jawi aad ku wada hadashaan inaad cidda khaldan farta ku fiiqdaan inaad cidda idiin qabsoomi weyda
أتريدان هبل بانوق بسوي وياي أما قف هبل بانو أما عد هبل بانوق بسوي وياي دولة ذي كقبوح وحنا نتشعله هنا يا أرنتا سخير خطر ما يستو سيد أي جرادد ويجرا هذي إن رير خطر ما يستو أيانو آت يآت يآد بوريني رير كنا هشيس بقاري يا إن شاء الله عد ولي بنا جوش قيف تري كله هو يينا الشركة وينو فرني هاي وأنا هذا الكينا وينو بلا بيا ولو ما كنت دريا وحوي سيد الله يدين شيء يعني كان يوزير كي يدين شيء يعني دولة الصومال الآن هل باك سارن ذلك يدعو الدولة ذا يدعو هل كسارة يعني وحنا هاي هنا اللي بتقول يدعو كم رد للسار وعلى ده هاي نمشيرو وضد كا أي وحل سارن تاي يدعان كا يو تدوين هذا هنا نبت دو ده يو نلش هذا إلى لسه وحنا هاي أو هوس هوسة وضد كا كاركو ده كان ده يانو يهلا مشيرو kogosha nabadeed ee saaka laga furay degmada Arcad ee gobolka Sool ayaa la filayaa in maalmaha soo socda lagu soo gabagabeeyo isla goobtani Liban Axmed Cuse Liban qaran warbaahinta qaranka Soomaaliland deegaanka Arcad ee gobolka Sool adoon safariyo socdaal galin magaaliyo suuqna tagin markaad sarif doonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdi Nasir sicirka ugu wacan saad iyo dahab Soomaaliland iyo dollar si kana gudahood idin sahlaya sariflaha Cabdi Nasir ka sarifo lacagta adiga oo raaciya tilmaamahan hadda dollar sarifaysa taabo xidig 3/7 xidig 3/5/5/5 xidig xadiga lacagta afar gees kadibna oo kaydasi waxa ku soo baxaya lacagta Somaliland shilling ee aad sarifatay sidoo kale hadda Somaliland shilling sarifanayso taabo xidig 2/7 xidig 3/5/5/5 xidig xadiga lacagta afar gees kadibna si okay hadaba ku xirno sariflaha Cabdi Nasir Ibrahim Warsame oo kala xiriir telefoonada shaashada kaga muuqda ama kala ah Telisom 06/3/4/6/7/7 ama Suntel oo ah 06/5/9/4/5 markasta iyo meel kastaba ku xirnaada sariflaha Cabdi Nasir